waxaad moodaa madaxweynuhu sida uu hore madaxweynihii hore maxamed cabdullaahi farmaajo inuu iloobay in badbaado qaran weli joogaan, laakiin inay joogaan ma sheegayna. kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibyaal meel kasto aad joogtaan, habeen wanaagsan u diyaargaroba warkeenna habeennimo, inaad ka daawataan janaaladeena youtube-ka sirta weerarka iyo calanka news. Waa nabeennimo khamiisa jimco ayaa soo galaysa caawa oo taariikhduna ay ku beegantahay 9-ka bisha 9-aad 2020. wararkeenna caawana qodobada ugu waaweyna waxaa qaybka jarnaal indhacadde oo sheegay in ciidamadii badbaado qaarna ay dib ugu soo noqdeen magaalada muqdisho, farmaajin hadduu joojin waayo falahadka uu ku hanjabay in afgembi ay ku qabsan doonaan guud ahaanba caasimadoo dhan. Hadalla hanjabaada uu jeediyey jarnaal indhacadde sheegana inay la jiraan oo ay la safteen ra-iisul wasaare Roble, ciidamada badbaado qaarna ay dib ugu soo noqdeen magaalada muqdisho. Xogihii ugu dambeeyey iyo muuqaalkii shirka jaraa'idka jarnaal indhacadde ayaa warkaad ku daawan doontaan. waxaa kaloo wararkeenna caawa qayb ka noqdan dhaqdhaqaaqii ciidan oo xoog leh oo caawa ka jira magaalada muqdisho. ciidamo badan oo dowladda federaalka gaaraan ciidamada loo yaqaano duufaan iyo ciidamada haram cad iyo gorgor oo isku horfadhiya inta u dhexeysa habeer khadiija iyo sidoo kale godka jilcu. xiisadda halkaasi ka taagan caawa iyo warbixinadii ugu dambeeyey ayaa idiin soo gudbin doonaa. wararkeenna waxaa kaloo qayb ka noqon doonaa kulamo dhexdhexaadin ayaa ka soconaya madaxtooyada Soomaaliya, waxaana la dhexdhexaadinayaa loo kala dabqaadaya farmaajiye Roble. kulamada xoogga leh caawa ka soconaya madaxtooyada mashquulkii ugu weynaa oo laga soo sheegay labada xafiis farmaajiye Roble ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo qoorqoor iyo lafta gareen oo waawaan durba ka dhex bilaabay farmaajiye Roble iyo wadahadallada ay wadaan halkay wax marayaan dadaaladooda ayaan idiin soo gudbin doonaa. gudoomiyaha baarlamaanka waqti uu ka dhammaaday maxamed muursale wuxuu ka hor yimid magacaabista wasiirka cusub ee amniga iyo dhaarintii maanta loo sameeyey ayuu mursal diiday. haddaba qoraalka mursal uu soo saaray maxay tahay waxyaabuhu ku doodayo sharciyad noocee ayuusan mursal haystaa oo waqtigan ku diidayaa, waa idin soo gudbin doonaa. yaa ka dambeeyey in farmaajo uu diido go-aankii Bashiir Goobe loogu magacaabay agaasimaha hay-adda NISA? cidda ka dambeysay xogo ku saabsan ayaa qaybka dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed. kulamada xoogga leh caawa muqdisho ka soconaya xubnaha mucaaradka durba oo guul weyn gaaray, wararkii ugu dambeeyey ayaa idiin soo gudbin doonaa. qodobadan iyo kuwo kaloo muhiima ayaa wararkeenna caawa aad ku daawan doontaan oo qaybka magaalada Jowhar maxaa ka soconaya? isdiiwaangelinta xubnaha musharaxiinta ayaa soconaya. alxaaji Muuse Suudiye Alxuuse waa la diiwaangeliyey, waxaase la siiyey shahaadadiisa musharaxnimo. haddaba goorme ayay bilaabanaysaa doorashada xildhibaanada aqalka sare, iyo waxa Jowhar ka soconaya in qayb ay ka yihiin? qayb ka noqo saaxiibada joogtada ee ku xiran channel-kiina subscribe, inoo dhe gambaleelkana taabo mar walba gambaleelkaas aad taabato wixii kaa saacidayaan muuqaaladina iyo warbixinadina oo telefoonkaaga ama mobilkaaga kugu soo dhaco ama kombiyuutarka aad isticmaalaysaba si aad u rukumatose, waa inaad gambaleelkaas yar aad taabataa calaamada guduudan ee subscribe-kana aad noo riixdaa, adna wax kaama dhibayso, waxaad helaysaa macluumaadii xoga dhammaystiran. qaybta hoose ee commentiga ayaana mar walba aragtidiina nagula wadaagi karta saaxiibada. inta badan aragtidooda soo dhiibtane waa la aragnaa oo waa tixgelinaa. waxaan ku bilaabi doonaa dhaqdhaqaaqyada ciidan ee caawa ka jira magaalada muqdisho, muuqaalka iyo shirka jaraa'idka jarnaal indhacadde waan eegi doonaa, laakiin aan ka hormariyaysa dhaqdhaqaaqyada ciidan ee caawa caasimadda ka jira. magaalada caasimadda muqdisho waxaa la soo warinayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoog leh weli ay ka taagan yihiin xeendaabka hay-adda nabadsugidda Soomaaliya halka ay degan tahay ee Habeer Khadiija, kuna yaala degmada Shibis ee gobolka Banaadir, gaar ahaan halka loo yaqaano isgoyska kilomitir 0 ilaa iyo inta laga soo gaarayo Jubba ilaa iyo daljirka Daason oo godka Jilcu ah. xeendaabkaasoo dhan ayaa caawa la soo sheegayay dhaqdhaqaaqyo ciidan xoog leh ay ka socdaan. salaadii maqrib kadib ayaa la sheegay in ciidamo badan oo ka amar qaata madaxweyne farmaajiye Fahad Yaasin oo lagu magac daray ciidanka duufaan la sheegay inay tageen xarunta Habeer Khadiija, aagaasoo dhan ay isku geedaameen. markay ciidamada isku geedaameen ayaa la sheegay in sidoo kale ay jirtay ciidamo kale oo sida ka amar qaata ra-iisul wasaare Roble oo ayna ay tageen halkaasoo laga baqayay dhaqdhaqaaqyo ciidan
sidan xoog leh iyo waliba dagaal inuu ka dhaco ila xogagaalayaas inoo sheegaya in wax walba ay suurtagal tahay oo gacan ka hadal ah oo dagaal uu bilaawdo ciidamo kala taabaxsan farmaajo iyo waliba sidoo kale ciidanka ra-iisul wasaare Roob ayaa la sheegay inay isku horfadhiyaan inta u dhaxeysa Habar Qadiija ilaa iyo taallada derjirka daasan wadada dheer ee aada ama Agbartaba madaxtooyada Soomaaliya lama ogaasay waxyaabaha sababay in ciidamadani halkan laakiin ila xogagaal ayaa inoo sheegaya in ra-iisul wasaare Roble iyo saraakiisha qaarkood oo uu ku jiro wasiirka amniga maanta la dhaariyey caawa maqribkii la qorsheynayay inay tagaan hay-adda nabadsugidda xaruntooda Habar Qadiija hase yeeshee dhaqdhaqaaqa markii laga wareeray ayaa la sheegay in farmaajo iyo ciidamo kale daacad u haba ay ka dhaqaaqeen gudka Julcu ayna aadeen xarunta Habar Qadiija isku geedaameen si looga hortago in wasiirka amniga halkaas uu booqdo waana iyo waliba ra-iisul wasaare Roble sidoo kale xogaha waxay sheegaya in ra-iisul wasaaraha wasiirka amniga oo ku jiro taliyihii nabadsugidda ra-iisul wasaaruhu magacaabo Bashiir Goobe ay rabeen in xarunta nabadsugidda ay tagaan halkaasna Bashiir Goobe lagula wareejiyay xilka hay-adda nabadsugidda laakiin waxaa la sheegay in ciidamadan ay ka hortageen oo farmaajo amar ku bixiyay inaysan hay-adda nabadsugidda aysan gelin xubnaha ka socda ra-iisul wasaare Roble xiisadda ayaana halkaasi taagan waxaase wararku sheegaya in xubnaha ra-iisul wasaare Roble la ay dib ugu soo noqdeen madaxtooyada xiisadda caawa ka jirta Muqdisho wixii soo kordhay wararkeena dambe ayaad ku daawo doontaan ee sidoo kale kulamada ka socda madaxtooyada ayaan isii gudbi doonaa kulamo dhexdhexaadin ayaa ka socda madaxtooyada Soomaaliya waxaana loo kala dab qaadayaa ra-iisul wasaare Roble iyo sidoo kale madaxweyne farmaajo wararkaas waxay sheegeen kulamada qaarkood ay qarka u saarin inay fashil ku yimaadaan waxaa ka socda bilaa Soomaaliya dadaalo nabadeed oo ay wadaan madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Galmudug kuwaas oo wadahadalada ku soo biiray sidoo kale wadahadalada waxaa goor dhaweed ku biiray gudoomiyaha baarlamaanka Soomaali waa gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish sida ila xogagaal ay noo xaqiijiyeen wadahadalada ayaa waxay ka soconayaan labada xafiis ee xafiiska Roble iyo sidoo kale xafiiska madaxweyne farmaajo mas-uuliyiintan ayaa kulamo gaargaar la qaadanaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday farmaajo iyagoo doonaya in xiisadda la qaboojiyo wadahadalna lagu bedelo warar ku dhadhow kulamada socda ayaa sheegay in farmaajo uu aqbalay xilka qaadista fahad uu ku sameeyey isla markaana uu soo dhaweeyey magacaabisa Bashiir Goobe laakiin waxa uu darbaday in lala kulansiiyo ra-iisul wasaare Roble uuna ka noqdo go-aankii uu xilka kaga qaaday wasiirka amniga iyo sidoo kale in la baajiyo kiiska ikraan tahliil oo maxkamad la geerin farmaajo ayaa doonaya dadaal kasta oo uu ku bixinayo sidii loo baajin lahaa in Fahad Yasiin aan maxkamad la geerin oo cadaaladda ikraanna hoos loo dhigo ra-iisul wasaare Roble ayaas laga soo xigtay in dhammaanba uu gaashaan ku duruuray dalabyada farmaajo xubno uu ka socday madaxweyne qoorqoor iyo lafta garan ayaa galabnimadii maanta waxay si toosa marka hore u galeen xafiiska farmaajo ayagoo la kulmay farmaajada kala kala hadlay xalhulidda khilaafkan qodobada ugu weyn farmaajo soo hordhigay waxaa ka mid ah inuu aqbalay xilka qaadista ama shaqo joojinta lagu sameeyey Fahad wuxuusa dalbaday isaga kow in kiiska ikraan tahliil qaab uu hoose wada xaajooda lagu xaliyo Fahad inaan cadaaladda la horgeerin oo maxkamad aan la geenin hoosheena sidaasi loogu dhaafo iyo in sidoo kale wasiirka amniga xilka laga qaaday xilkiisa lagu soo celiyo waana saddexda qodob uu dalbaday dhinaca kalese ila xogagaal ayaa sheegay in farmaajo in si toosa ugu waa si toosa u rabo la kulanka ra-iisul wasaare Roble laakiin waxaa la sheegay inuu marka hore uu dalbaday fulinta qodobadan oo dhinacyada ah waxaase la soo sheegay in dalabka dhinacyadaasi markay soo qaadeen kadib ay u kalan xafiiska ra-iisul wasaare Roble ayaa saaxadda kulamo ay la leeyihiin ilaah xogagaal iyo waliba horu warar hordhacan helinaya xaqiijinaya in Roble uu gaashaanka u daruuray in marna uusan ka naqan doonin kiiska ikraan tahliil uu sheegay inuu kiis indhaha Soomaaliyeed oo dhan bay ku soo jeedaan ayna adag tahay inuu ka noqdo qaab wada xaajo da lagu bedelo waxaa dhinaca kale dib loo dhigay kormeer uu ra-iisul wasaaruhu iyo wasiirka amniga iyo jeneraal Bashiir Goobe galabtii ku tagay in xarunta hay-adda nabadgelyada Soomaaliya Habar Qadiija halkaasoo la sheegay in Roble uu rabay galabtii ilaa caawa inuu booqdo laakiin booqashadaas ayaa la sheegay in la joojiyay kadib markii ciidamo badan oo kuwa duufaan oo madaxweyne farmaajo ka amar qaatay iyo waliba Fahad Yasiin ay xarunta isku geedaameen waana tan keentay dhaqdhaqaaqa iyo cabsida dagaal ee caawa ka jira magaalada Muqdisho haddaba saaxiibyal waxaan naga xasuusinaa dhaqdhaqaaqa Muqdisho ka soconaya iyo ciidamada horta leh caasimada laga dareemayo kulamada dhexdhexaadinta ay wadaan qoorqoor iyo lafta garan haddii ay ku guuleystaan wararkeena dambe ayaa naga xasuusinaa saaxiibyaal dhinaca kale gudoomiyihii baarlamaanka waqti uu ka dhammaaday Maxamed Mursal ayaa ka hor yimid xilka qaadista wasiirka amniga sidoo kale waxa uu diiday dhaarinta gudoomiyaha golaha shacabka ee waqti uu ka dhammaaday Maxamed Mursal Cabdiraxmaan ayaa ka hor yimid dhaarintii maanta ee wasiirka cusub ee amniga
لداري أسوق شقي دارينتو عيدي من الشرعية هني ما دام دارينتو الشرعية دريتة إني هردا إن اللي قط داري حرونتو برمان كاب مرسل يا كدو ذي دارينتو حمنا قلها وزير الحكومة ده فدر على كا له اللي قهر داري قلها شعب كتاس وشقي إن عيسو جرتو أنصحين دارين يولي بس ده كله شقي جرين وحنصحوش بد يقدرين له كلا كلا عصاني إن قلها شعب كا عيتاي ماشي أقوين دارينتا مجرتو وزير دارين كرا ما وزير كلا دارين كرا لكن دارين توزير كوا حاس كلا قلها شعب كسوى فقص القضب كل أحد نسقالات يقضب كا بقولات فرقين سياسية دستور كفدرال كا يولي بقضب كا بقول أفراد عتب كا دستور كا ودمام بقضب بدن يقيا حاجة إن وزير والبول صام قعبي قلها وزير ذا لهور جينا يفرق برمان كهل كاس اللي قد عارينا يب وحاسب مرسل لشيغي نحر كور قد عاو صوص عري وكودي دنا دارين تيمانت اللي داري وزير كأمنيغا اللي قد عاري حرونت وزارة دا أمنيغا صوماليا هل كاس الرزارو كقيب قريب sidoo kale waxa uu dhaarinta wasiirka amniga maanta ku timaamay mid isku wada ra'iisul wasaaraha asagara oo magacaawday isla asagu dhaariyay taani ayda ansixin ee dhaarin isku jirta waa mid qaldan ayuu yiri gudoomiyaha baarlamaanka mursal ayaa ugu dambeeyay ka codsada ra'iisul wasaaraha in si qoto dheer ah ugu baaraan digo talaabooyinka uu qaaday asagoo mudnaanta koowaad nasiinaya xasiloonida siyaasadeed kala dambeynta nidaamka dawladeed ee dalka sharciiga ayuu yiri mursal warqada mursal ayaa u muuqatay mid canaan iyo hanjabaad ba isugu daray gudoomiyaha waa canaan iyo hanjabaad ba isugu daray madaxweynaha waa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya gordo inda cadda ayaan eegi doonaa ee saaxiibyal qodobadiisa laakiin inda cadda ee internet eegin yaa ka dambeeyay farmaajo inuu diido go'aankii Bashir Goobe ee hay'adda nabadgelyada ee ra'iisul wasaaruhu ku magacaabay faahfaahin dheeraad ah ayaa la galayaa sababaha keenay in madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhamaaday farmaajo oo ka hor yimaado magacaabisa General Bashir Maxamed Jaawac Bashir Goobe agaasimii hore hay'adda nisaab kulankii koowaad ee farmaajo Maxamed Xuseen Roble ay ku heshiiska lagu gaari wayay ayaa waxaa la sheegay in farmaajo Roble ay si gaar ah iskaga arkeen arinta taliska ciidamada garan farmaajo ayaa la sheegay in sawir u diiday yahay in taliska hay'adda nabadgelyada oo gacantisa ku jirsay in gacantisa ay ka baxdo uuna rabo in shakhsi asaga wato u magacaabo Roble ayaa si kale kulamadii ay yeesheen la sheegay dhamaanba isku fahmi waayeen kadibna la sheegay bilaan natiijilaan ay ku soo idlaadeen General Bashir Maxamed Jaamac Bashir Goob ayaa xilka agaasimaha nisa waxa uu magacaabay ra'iisul wasaare Roble kaas oo markaas la sheegay farmaajo diidba cad kala hor yimid inkastoo wada hadalladii dhacay la sheegay 24 saac ugu dambeeyay farmaajo uu aqbalay laakiin uu diiday Bashir Goob uu rabay farmaajo shakhsi asaga uu wato inuu ku bedelo xogaal helaya sheegay in heshiiskii hore ee go'aankii farmaajo isla qaatay Roble ahaa in General Bashir Maxamed Jaamac meesha uu ka baxo markii shir la heshiiyo taliyaha ciidanka militariga ee kala asluubta la isku bedelo oo qof uu wato madaxweyne farmaajo la geeyay hay'adda nisa saraakiisha nisa ayaa sheegtay in farmaajo uu aad u daneynayo Fahad Yasiin ama Cabdullaahi Kulane ama sidoo kale qof kale uu rabo inuu xilka hay'adda nisa uu ku wareejiyo farmaajo waxa uu arkaa hay'adda nisa inay tahay meel weyn oo lagu dagaalami karo hadii gacantisa ka baxdan uu wajihi karo halis mustaqbaleed aad weyn waana sababta farmaajo ilaa hadda ugu dagaalamayo taliska hay'adda nabadgelyada Soomaaliya markana jarnal inda cadee maanta waxa uu shiri jiray oo qabtay magaalada Muqdisho waxa uu sheegay ciidamada badbaado qarna ay diyaar u yihiin dalka ay ka dhici karaan afgambi waa hadii farmaajo uu ku sii andaa adeega xaaladda dalka uu gelinayo jarnal Sheikh Yuusuf Maxamed Said inda cadee saxaafadda galabta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaana sheegay in raali ay ka noqon in ku tumashada dastuurka uu sameeyay madaxweynaha inda cadee oo kamida saraakiisha ciidanka badbaado qarna ee dhawaan dhaqdhaqaaqii ciidan ka bilaabay magaalada Muqdisho dibna ugu soo noqday ayaa sheegay inuu asagoo hoggaamin doona ciidamada farmaajo ay ka saari doonaan oo inqilaab ay ku sameyn doonaan waxa uu fariin adag u diray madaxweynaha buduxileedkiisu dhamaaday farmaajo uu sheegay in laga aqbali doonin falaadka iyo waliba sidoo kale dalka inuu halis u guli jiraan inda cadde ayaa warkiisa ku soo beegmay xilli muran iyo xiisad xoog leh jirto haddaba muuqaalka inda cadde ayaa markan idin soo gudbin doonaa shirkiisa jaraa'id asaga ayaa ugu dambeyn doona warkiina caawa urda caafimaad leh waxaan moodaa madaxweynuhu sidoo hore madaxweynuhu hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu iloobay in badbaado qaran wali joogaan laakiin inay joogaan ma sheegayna annana aysan aqbalayn waxa ka soo horjeeda dastuurka cadaaladda qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ama waayahanba dalka insha Allah ta'ala sidoo kale timba
رسول ساره أصيح مسؤول كأمنية يدور الشرع مدعوينون برلمان كورتيسة أيو كلو ريجي هذا سعادة كهر شر أياو حكاد أي حرون تنسى أو شر قدومين أي حجار تليها حوقة تليها إنك أسلوبتا شركات أو كشاجين إن الشريان جدية أمنة الدور شوين وأنا هنا شيس كبشي مي جدية أمنة الدور شوينكو وها سيدي الويشي بليسكا تلياشة بليسكا الدور الجولادية يتليها بليسك حجار وعن مركة أركيا إن ويلوشين وعي هايين إذا مضوا إن يدبدا كتشوغ عن سياسة دا ويساكو ملمن وإي دفع أمنيقا كليا قرنكا كأكالان إن يدفعان شركة كدعا يماشا ساكب وموجينا يا إن الحيال دا إنا يدور الشدي وهنا موجينا يا غلاب قرصون هو أديقي مدعونا وقتي يسود الماضي محمد عبد الله فرماجو إسلام مركا هذا نوع حيال دا إنا يا شغذي رسول ساره لقوة أو مسؤول كاها أو أساقو وعلى سارة يددالك أمنك يدور الشدة إيو حيال دا إنا يا ونبال مرسان يهي شيسكي لغوه الشيي وعن كلان أركينا إنو حيال دا إنو حيال دا إنا يو أما وكسو هورتش يدو إن إكران تهليل تطورس إكران تهليل هاي انتا سركال كترسان إذا ماذا قرنك أو لوايي كأنت أدى النسانة كومغن إن أي ماركتي عدالة هشو ومدى صوماليان إي عدالة هشو إغراني عدالة هشو وحي عدالة أطاي أو اللامتاي ومدى صوماليان عدالة هشي قبر ير وغني هندا وسركالة أو الصوماليات أو إنتاسو بلاد مغن كدبنا عن نمانكي عنتو يكون مغنيت ساد مغنيتنا يكون دهن الشباب يكون مغنت هاي الشباب هنا يسكديدين رنداز واحد كان ترسارو طلابة غاضو أسرع أرادينا عدالة ومدة الصوماليات يجران تحليل إيل كيدي أسرع عدالة أرادينا هل كان أوكا غاضي تليه هراء يهدن يهدن نوتسو جدا قرنكا تاس مركا وحكس هور جيستي مدعوينها هراء هل كي سؤال ماضي بحض عبد الله فرماجو و اي موغانيسو اذو البانا اي قرنكرتو امسنا شيه بانا اوكا امسنا ارين تاس ايو سيد اوغا هوري مثل السارة إنه لكولي يا مغناشا إكران شركة قدرة إذا رنتا سكوسة ليسين هاي وعنك سهر جينا وعنك سهر جيدا إن ماركتي شركة كدعي يقدر نبسو جيدا مانتا مقعابستا قلدان مدعوينها إن إيوك كهر إستاق عدالة دا إكران تهليني هشو oo madaxweynuhu hormuud u yahay inqilaabka dadban oo lagu sameynayo doorashada cadaaladda iyo jiritaanka umada Soomaaliyeed taas oo ka soo horjeeda dastuurka qaranka wii lagu heshiiyay bishii May iyo Soomaalnimadaba waxaan ka codsanayaa madaxweynaha xilligiisu dhamaaday dalka inuu saqas gelin faraha kala baxo
maaragtay shaqada raisul wasaaraha oo wareejiyay igraan waa gabadhiisi oo kale inuu saas hor istaago oo saas u dhaqmo runtii waxay dil ku tahay ummada Soomaaliyeed waxay dil ku tahay asaga waxay dil ku tahay cadaaladda waxay dil ku tahay jiritaanka waxaan soo jeedinayaa arinta inuu faraha kala baxo oo ka noqdo dadka ku taageeraya qallocaas oo saraakiisha ah darajo kastaba lahaadeen ilaa janan ilaa xidig leh waxaad ogaataan ikraan inaanan ka wanaagsanayn inaan laydinka jeclayn maanta in dan laydinku gudanayo markii laydinku dan gaarana meesha ikraan marta aad maraysaan marka waxaan leeyahay ilaahay ka baqa ha ugu heelinina cadaalad darro qofna ama madaxweyne waqtigiisu dhammaada ahaato ama cid kale ahaato ciidamada qalabka sida dableyda saraakiil xigeenka saraakiisha iyo alifleyda waxaan u soo jeedinayaa igraan waa gabadhiinnii waa walaashiin waa xaaskiinnii waa hooyadiin waa habaryartiin waa eedadiin waxaa laydin adeegsanayo waa intaas inay cadaalad weydo ha yeelinina diida ka hor imaada taageera cadaaladda